halka waxaynu wadnaa urur ka barwaaqo waa urur ay hoggaaminayaan reer awdal maanta reer awdal waxay doonayaan inaad cod ka siisaan reer sanaago iyadoo maanta ay ku beegneyd maalinta koowaad ee isu soo baxa ololaha urur siyaasadeedada iyo xisbiyada doorashooyinka ee isku sidkan ee la filayo dhowaan inay ka dhacaan somalilan waxaa maanta oo maalin sabti ah beerta xorriyadda ee magaalada cirgaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo iyagoona halkaasi ku soo bandhigay cududeeda taageero waxaan halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka barwaaqo ee heer qaran iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo calaamada barwaaqo salaamaya waxaa halkan loogu diyaara gudoomiyihii xisbiga iyo barwaaqo waa soo dhawayn wacan si sharaf leh u taagan tihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad uga soo qayb gasheen codka ballan ballanteennu waa barwaaqo codka barwaaqo siiya xisbiga isbedeldoonka daba sidaa iyo ballan baynu ahaanaysaa waxaynu aada ugu faraxsanahay inay ka soo qayb gasheen maanta maxay tahay banaanbaxeenna ninkasoo dadkii wadabaxoo dareerayo haddana wax fiicnaan lahayd inay joogtaan inteer aynu dhammaynna hadallada innaga codkeenna sare waa wadani keenna labaadna waa barwaaqo saynu u dhannahay barwaaqo codka labaad codka hore wadani waynu siinayna ka labaadna waa barwaaqo barwaaqo waa urur soomaalilaad oo dhan ka tirsan oo aan cid gaari lahayn oo isugu jira galbeed iyo bari oo ay waxba wada joogaan oo dhallinyaradu ay aada u leedahay dadka maamulaha dhallinyaro yihiin dhallinyaro ay ururkii bedeli lahaa somalilan ee ka bedeli lahaa waxaan iminka aynu haysano ayaanu runtii idiin soo wadnaa barwaaqo waa urur aad iyo aada uga duwan barwaaqo kaleto qoladaa maxay tahay galbeedkuna waynugu jirtaa iyaga ay noo hoggaaminaya xaq bay u yeesheen maanta inaynu dee soo galaan dadkuna dhalku waa laynala leeyahay qoladaa marka maanta codka iyagaynu u badinaynaa inteenna kalood ibna qabiil waliba waa ku jira waa urur ay dadku wada leeyihiin waxaanu dika codsanaynaa kulligiin inay noogu deeqdaan codka labaad ee barwaaqo aad baa u mahadsantihiin halka waxaynu wadnaa urur ka barwaaqo waa urur ay hoggaaminayaan reer awdal maanta reer awdal waxay doonayaan inaad cod ka siisaan reer sanaago reer awdal waxay doonayaan inay ka mid noqdaan xusbiyada somalilan xusbiyada somalilanna waa inay noqdaan xusbiyo loo siman yahay oo bari iyo galbeedba ka dhisan codkeenna waxaynu siinaynaa codka hoose waa barwaaqo codka sarena waxaynu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waynu dhisaynaa maanta mudayarka saadhay doorashadii 20 cishaa haray 20 waxaynu galnay ayaamihii guurta iyo ayaamihii guuldarrada ragna waa guuldaraysanayaan ragna way guulaysanayaan waxaynu ognahay 7 sannadood oo jahal loo socda ayna jirin waa dhabtiin maanta wasiiradii muuse biixi waxay ku dhex dhuubanayaan gobolka iyo degmada ceergaabo way hor iman laayihiin ummaddii iyo dadweynihii 7 sannadood waxay u qabteen ma jirto gobolka iyo degmada maanta waxaynu u baahannahay isbeddel dalku isbeddel buu u baahan yahay isbeddel baynu doonaynaa awliyadaynu dhisaynaa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro bayn madaxweyne u dhisaynaa codka hoosana barwaaqaynu siinaynaa 20 cishaa haray 20-ka cisha dalka isbeddel buu galayaa masha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhexaysa 5-30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray maxaad sugaysaa wareejiya oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo